shacabka ku nool xaafadda Iftiin ee magaalada Garissa ayaa soo dhaweeyey waddo laami ah oo halkaasi ay ka dhisayso dowladda ama ismaamulka magaalada Garissa, sida warbixintani uu noogu soo diray Cabdisalaam. shacabka ku nool xaafadaha Iftiin, Argi iyo Geem ee magaalada Garissa ayaa soo dhaweeyey waddo laami ah oo hadda dhismaheedu uu socdo. Bulshada ayaa horaan waxay dhib ku qabi jireen gaadiidka kala duwan ee la isticmaalo oo si dhib ah ku gaari jiray xaafadahan. Dhanka kale, dukaamaha ka dhisan waddada hareeraheeda ayaa horay intaan laami laga dhisin waxay ahaan jireen kuwa xiran sababo la xiriira boor badan, mana jirin cid kiraysata, balse hadda dhammaan way furan yihiin. Marka waxaa jirta laamigan noola keena dowladda noo keentay wax weyn bay noo tartay. Magaalada Istaraax baan ku tagnaa, meeshan bulftin way kala gooneen, lag baa jirtay meeshan, hadduu Gaariso u duo la soo goyninbu. Marka ilaahay baa mahadle, Gaariso waa nabada ugu tagnaa, nabad baa ugu soo noqonaa, ululo Istaraax baa ugu tagnaa. Waxaa kaloo jirta laamigan waxaa rabnaa si la sheego meeshii la rabay inay la gaarsiiyo. Waxaan baraynaa inay dowladda ay dhammaytirto. Midda labaad, hata qarshkii batatu wuu naga yaraaday sidii hore ma aha. Maali bigbig hadaa magaalo ka soo qaato boqol konton way aan had markan boqol hata konton ma mar waaskaga rixi, waa lacag kugu soo noqotay oo maartay ku soo noqotay. Marka aaday madaxdaana u mahadsan yihin, khayrna alla hasiyo. Waxaa kaloo jirta oo ku daraya barabarahan pams kiisa waa laba keli, waxaan u baahannahay shan, saddex kale u baahanahay. Maxaa marka ilmaha iskuulka la furo, caruurt yar baa jiraan. Marka pams kuu gaaban yahay in xoogaa la dheeriyo oona saddex kale lagula daro. Laamayda nafteeda labada barbar gaari kala raacayn waa inay calaamad loo yeelaa oo dhexda calaamada yeelooga ahayd oo traffic signka la dhihi jiray in la hagaajiya loo baahan yahay. Marka laamaydu way iska madowdahay, laakiin anaga hadda kala fadhi ka run anaga hadda aad u shubrayna. Jidkan ogor ibka aan ku qabnay muxuu ahay markuu raab dhaco lama marayn, waa soo lagu jirnay maxaa waxaan dhan baa sheeb iska ahay ataa laamayd amaasana oo haafka ama meesha hadda ay ku goodala keenana waa ku reesanay hadal masiib badinaaye. Waxaan rabaa laamaydan intii loolu dar karo ilaa halu qas hadday gaarin loola gaarsiiyo. Maxaa jid waa muhiim jid hadda waa inta kale la maray iyo toban faa'iido ay keentay, laba toban khasaarena way wadataa. Maxaa ka mid ah Soomaalida waxay tiri webiga naala mare maxaa faa'iido lagu qabo, waddow iyo waraab dhow baa lagu qabaa, ragga biyaha shubaya wajaari joogaa garan waddow iyo waraab dhow baa lagu qabaa, waddow waa lagu qabaa iyo xaas baa balaa ka dab inuu ku siiyo ama webiga waa isku dhacdabo. Waraab dhow baa lagu qabaa laba kun oo halaad hadaa soo riday adoonan haraagoodi ay soo dhicin bay soo jeesteen waa oon bixin. Waxaa lagu haysaa waddadan faa'iido fara badan. Gaarigii aato dhihi jiray muxuu ahaa hasha lugta hore qabay tugtug ma imaan karin meeshan sababtoo bicaad ba celin jiray. Maanta wuxuu noqday inuu waddo hardway oo uu ku taagan yahay noqotay gaari walba waa lagu adeegan kara. Sidoo kale shacabka waxay dowladda dhexe ka codsadeen inay waddadan u kordhiso askari jiifa ama pamska hakiya gawaarida kuwa xawliga ku socda, halka kuwa kalena ay ka codsadeen inay waddadan la gaarsiiyo tuulada Korkora oo 25 kilomitir u jirta magaalada Garissa. Khasaare fara badan buu keenay waddada, rabuud la'aantaan ayaan u tiirinay. 5 iyo 6 rabuud in loo yeelo meeshan yaa lagama maarmaane. Tii aan u soo noqdo waddadii faa'iidadeedii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meel dheer hadaan la gaarsiino Korkora in la gaarsiiyo. Oo dowlad xagga aan aad uga baraynaa laabeed in loo siyaadiyo suubalalka sheegana bahalahan pamskan haddii la waayo gaar uu iska ordo walaa dabeel socoto wax joojinaya baa baalka yaraa lagu qoojinay. Pamska haddii la waayo dadka waa naga bixi, xoolaha naga baxayn, ilmaha naga baxayn. Cabdisalaam Dalmar, wararka RTN, ismaamulka Garissa.